tiyaanaga nalogu ogolaaday dacwadeedii ay ku foosteyna waa taa waa taa noqotay in ururadii la furo. Qaar ka mid ah siyaasiyiintii dacwadda u gudbiyey maxkamadda sare ee dastuuriga ah ee Soomaaliland ayaa waxay soo dhaweeyeen qaraarka ay maxkamaddu ka soo saartay xeerka furista ururada siyaasadda Soomaaliland ee xeer fuudhin oo muran badani ka taagnaa maalmihii la soo dhaafay. Siyaasiyiinta warbaahinta la hadlay go'aanka maxkamaddu soo saartay kadib waxa ay sheegeen inay si weyn u soo dhaweynayaan qaraarka maxkamaddu ay soo saartay, waxayna halkaasi qaar ka mid ah siyaasiyiintaasi kaga dhawaaqeen hotel Mega Plaza ee magaalada Hargeysa. Urur siyaasadeedkii horreeyay oo ay ugu magac dareen SPP oo macnaha noqonaya Ururka Shacabka Soomaaliland, waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay soo dhaweynayna maxkamadda dastuuriga oo qaadatay ama ilaalisay xuquuqda muwaadinka ee aasaasiga ah oo soo saartay go'aankan ku taariikhaysan awada haysaan dhammaantiin. Waxaanu ahayn 24 muwaadin oo u halgamayay annagoo intayaduba midba ururka intooda badan midba ururu matalayay u ashtakoonayay in loo furo ururadii maadaama distoorka ama xeerkii 2011 uu qeexayay muddo 10 sannadood ah in ay liisamada haystaan xisbiyada soo baxay xilligaas. Ragga kalena wuu iga dambayn doonaa. Waxa weeyaan ninkii baanaayoba lagu fasax. Waxaan iyadana halkan kaga dhawaaqayaa ururka iyaga la yidhaahdo SPP shacabka oo aan ka mid ahay oo ah urur taagan in ummaddu wax wada yeelato, aan qof iyo koox iyo gurub toona ku salaysnayn, u furan ummadda dhammaan reer Soomaaliland oo wax wada lahaanshiya aan ahayn. Aad baan ugu faraxsanahay, aad baan ugu kalsoonahay. Waxaanaanu rajaynaynaa qolooyinkii dhinaca kale iyagu aan doonaynin in imika lagu dhawaaqo ururadii inay furan yihiin inay iyaguna gartaa la naqay. Waa taanidi garan laba ninkaga mawda quslisay gartaa ay qaataan oo ay noqoto in la tartamo. Tartan unbaa kulle doonaya imika dhammaanteed waa tartan, waa sanad gudihii ha la tartamo waliba. Imika waa tartan ka ballaadan oo ah in ay soo baxaan inta ururka tartamaan xisbiyo qaar. Xamsad Alxaye, Maxamed Cali Aadan, wararka telefishinka madaxa bannaan Star, gudaha magaalada Hargeysa.